xildhibaan Foosiyo Yuusuf Haaji Aadan oo kamid ah mudanayaasha golaha shacabka Soomaaliya ayaa ka hadashay safarka la sheegay inuu madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku tagay magaalada Hargeysa. Foosiyo oo wareysi bixisay ayaa sheegtay inay soo dhaweynayso safarka Farmaajo isla markaasina ay bogaadinayso. Sidoo kale waxay sheegtay in talaabadani ay tahay mid aad loogu farxo ka xildhibaan ahaan ay soo dhaweynayso. Waxaan leeyahay madaxweyne Farmaajo, ku dhaqaaq go'aanka aad uga degaysid magaalada Hargeysa, waan ku bogaadinayaa tallaabadaas oo ah runtii wax lagu farxo, diyaarna u noqo wax walba ood kala kulanto ayay waraysigani ku tiri Foosiyo. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay inay soo dhaweynayso dadaalada uu wado ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ku doonayo inuu isugu soo dhaweeyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Soomaaliland. Ugu dambeynba marwa Foosiyo Yuusuf Haaji Aadan oo mar soo noqotay ra-iisul wasaare ku xigeenka iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaali ayaa carabka ku adkaysay in xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka isla markaasina ka soo jeeda gobollada waqooyi inay Muqdisho u joogaan midnimada iyo israaca Soomaaliland iyo Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka ee dhalashadoodu tahay Soomaaliland waxay halkan u joogaan midnimada in ay Soomaali israacdo oo ay dib u hesho sharafteeda iyo karaamadeeda. Waynu taageereynaa hab waliba oo lagu gaari kara, ayay hadalkeeda ku soo gabagabaysay xildhibaan Foosiyo Yuusuf Haaji Aadan safarka la sheegay in Farmaajo iyo Abiy Axmed ay ku tagayaan markii ugu horeysay magaalada Hargeysa ayaa noqday mid aad loo hadalhayo. Waxaana ku kala qaybsamay mas-uuliyiinta sarsare ee Soomaaliland oo siyaabo kala duwan uga hadlay arrintaasi. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Star TV.